Hotel Kamansoore magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta xanuunka AIDS-ka waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay dhakhaatiir xanuunkan aqoon u leh wasiiro iyo waliba dadweyne kale fanaaniin uu horkacayay Cabdi Falaash ayaa goobta ugu horeen ku soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhibaatada lagu haya dadka xanuunkan la nool agaasimaha koomiisha ka xakamaynta iyo waliba wax ka qabashada xanuunkan AIDS-ka Abiib Axmed Cali oo ugu horreyn goobta ka hadlay waxa uu sheegay runtii sharaf bay tahay inaan halkan maanta idinku furo maalinta caalamiga ah ee maalinta AIDS-ka adduunka laga xuso waa 1 December ee sanad walba waxaana loogu talagalay si loo wacyigeliyo dadka ahmiyadda ay leedahay caafimaadku Zahra Guuleed oo ayaduna ka socotay koomiishanka xakamaynta iyo weliba wax ka qabashada xanuunkani waxay goobta ka sheegtay dhibaatada xanuunkani leeyahay in aanu aad iyo aad muhiimadda u saaray sanadkan in la isbaaro marka isbaadho ayaa dabadeedna dawooyinkaaga iyo barfashakaagana aad qaadanaysa mid ka mid ah haweenka la nool xanuunkani oo goobta ka hadashay waxa ay ka warantay dhibaatada ay bulshadu ku hayso dadka xanuunkani la nool waxaana sheegtay inaa guud ahaanba dadka xanuunkani la nool aan wax loo qaban abaara Soomaaliland ka dhacay annagoo muwaadin oo bil'aadam socda xaq ayay guud ahaan weli lama soo saarin waxaan ka barayaa bulshada dhalinyarada ehel diinka ehel sharafka أحبابنا دولنا إلى هاي ترتي إن حق يجي نقول سيسين أنا واحد تسعة أورنا إلى هذا تلونا تلونا ما بنوا هاي سجال بقى يبقى توقف سجال بقى يبقى توقف وأنت طيرتها أنت وحيش تقولي ما يصابح كوا سوا هم بليا Wadabayti waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyay wasiirka dawladda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Cabdi Daahir Amood Battery Kosar Mahmoud Television Ka Alamiga Star Hargeysa